Soomaali waan salaamayaa meel kasto dunida joogtaanba waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in dawladdi Soomaaliya murugeedii siyaasadda isticmaashay diplomatic channel oo isof soo gelisay dunida dawladdi ugu waaweynaa ee veto powerka ha warkacayo Mareykan Ingiriis iyo China ay isof soo galeen oo dhammaantood caddaynayaan in dalka Soomaaliyeed biyihiisa iyo xuduuddiisa iyo cirkiisa iyo dhulkiisa aan lagu xadgudbi karin cidii ku xadgudubtaana ay tahay bridge waa international bridge sharcigii dunida u yaallay bay jabiyeen waxay kaloo sheegeen inaanan MOU wax la yidhaahdo ayna dowlad maamul goboleed ka jira Soomaaliya cidna la geli karin waa bridge dowlad la geli kartaa heshiis ma jirto waa nu ku hambalyeynayna dawladaha nagu garab istaagay in dalkayaga aan la bixin karin ta kale waxa la waayay waxa sharci oo sheegaya dawlad dunida ka jirta oo dhul ay leedahay dal kale ku wareejinaysa oo leh aqoonsi baan doonayna laakiin iyagu dawlad ma ahayn waa jabhad waxaan imika hargeysa joogta ee bixinaysa dhulka marka waa outlaw iyagaaba sharci ahayn oo sharci darro marka hore ahaa marka dawladda Soomaaliya waan ugu mahadcelinaynaa hawsha ay qabatay ee umada Soomaaliyeed u qabatay ee ka xarimtay badeedii iyo cirkeedii iyo dhulkeedii xuduudaheediiba ay ka xarimtay inay cid kale ku soo xadgudubto oo dunida oo dhan isku raaday Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa u dambeeyay oo shalay ilaa maanta waxa qoraya halkaana soo dhigay waxa kale oo jira dalka Ingiriiska 1963kii wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa dalka Ingiriiska u sheegay in Soomaalida haddii Soomaaliya ay joojini weydo midnimada iyo qaranimada Soomaaliya yani awoodda Soomaalinimo haddii joojini weydo in loo isticmaali karo dadka waqooyiga ku nool oo laga hortagi karo oo lagu baabiin karo isla sanadka 1963kii bisha August siyaasada Mareykanka waxay tiri Soomaaliya way buuq badan tahay rabash fara badan bay leedahay wadamada geeska Afrika ee dhibaato ku tahay hadii ay joojin weydo waxaan sameynaynaa in dadka Itoobiya degan ee Soomaalida waqooyiga degan baan u jeedaa iyo dadka qaxootiga Soomaaliya ka yimid in loo isticmaalo Soomaaliya si loo baabiyo qaranimada sarreynta Soomaaliya awoodda Soomaaliya si loo yareeyo waa in dadka waqooyiga loo isticmaalo waa arin liyo 36kii waxay 36kii markaa sheegayeen Itoobiya iyo Mareykan iyo Ingiriis maanta ayay u soo gashay isqoladii loo oran jiray Itoobiya oo waa kuwii jabhadii SNM soo galay dalka proxy war bay sameeyeen waxay ku baabiyeen qarankii Soomaaliyeed wayna kala googooyeen awood yeelan gobol gobol ayay u qaybiyeen ilaa ay kana monetary bay ku hayaan dush ayay ka ilaalinaya marka Nikki Muuse wuxuu ka oran doonaa garan maayo Colonel Qamuunyo waxaan u sameyn doonaa garan maayo waxay noqonaysaa inuu yiraahdo dagaal baan ku qaadaya Mareykanka iyo Ingiriiska dagaalkaasina ku lagu hoobto noqonaya markuu artillerygiisi iyo hubkiisi la soo baxo ay baaluhu jiidayeen lood u jiidaysay ee Mareykanka kula dagaalamay waxa laga yaabaa in wadamada geeska Afrika dhaawac soo gaaro oo meel labadii isku dileen baa la yidhi cawska ayaa jajaba ay Djibouti iyo Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda ay dhibaato soo gaadhay marka dagaalkaas uu Colonel Muuse Master Qamuunyo uu raad dagaal ayaa galaya marka bal waanu eegaynaa waxa uu ku hadlo uu umadiisa u sheegay 4-7 sanadood baa dadkan been loo sheegayay marka beentii iyo runtiiba kala garan maayaan dadka inta loo sheegay dhalinyarada saa ku dhalatay ma garan karaan beentii iyo runtiiba waxaan daawaday sheekh ka hadlaya masaajid Hargeysa ku yaala sheekhaas wuxuu leeyahay Soomaaliya markaan tagayna fiisan qaadanayna hada huwa kadab na'alatullahi calal kaadibiin waa kadab bal dadku waxa uu sheegay dadkii beentii la qabsadeen 4-7 sanadood beentii la qabsaday wuxuu leeyahay waxan qaadan jirnay fiiso oo Soomaaliya intayna isku biirin xamar fiisan ku tagin jirnay waxa kale oo ka daran islaan xagga beenta u qaabilsan maamulkan Hargeysa ee SNM oo leedahay Fadma Saciid waxay leedahay
dan yaraka soo baxday bibito ee jaamacaduhu way tirabteen imika meeshan wqooyiga jaamacaduhu tirambale meel bibito qolo ka soo baxday qodobayna saxaleedahay maanta ugu fiican tiino aqoonsiga baa leelayaayo maanta nimca galayna aqoonsiga u sheegaysa dadkeedii ciyaalkeedii bay la goynaysaa hal qof shaqo lagama sii karo ma hayaan markaas kuleeda aqoonsiga baan helaynaa miisku saaran yahay kuleeda marka waaba niger beentan in la sheego hargeysa waa niger baba waa wax iska caadi ah dadka beenta loo warabo waa caadi waxa kale oo aan rabay odayaal reer kanan uu ka dhashay ayaa soo dhuuntay oo iyaguna tala ciise ku socon bay yimaadeen ba leedahay hargeysa oo muuse biixi u yimaadeen waxaanu sheegayaa odayaashaas horta qofka bini aadanka dhimashadu maaha in lagu aaso ee waxa dhici kara adiga oo nool inaad dhimato ood soo urto ood la mid noqoto indho indho iyo ninka la yidhaahdo ina koore wamaad li daalika iyo kuwa kale lamidka waxaa dhici karta adigoo nool inaad soo urto ood qurunto ood haddana aad qof nool tahay oo socoto dead body walking sida ninka la yidhaahdo buuni iyo saajin aad la mid noqoto ood kaba qaad noqotaan marka waa sharaf dhac waxaa samayseen annagana meel baad naga dhacdeen ma filayn in reerkayga qayb ka mid ah ay noqdaan dad dhintay oo mayitiina iyagoo nool haddana dhintay oo loo sheego inay dhinteen oo soo uraan ma filayn haddiiba ay dhacayso inaad maamulkani taageertaan annagu ma diidani anigu ma diidani haddii maamul isaa qalad sameeyo oon cid kale waxba ku darsanayn oo iyagu samaystaan oo dowlad samaystaan oo dad mas-uula keensadaan sida ciro oo kale nin degan oo mas-uul noqon kara oo mas-uuliyaddu ka muuqato ay keensadaan waan taageeraynaa annaguna awdal state baa nahay xuduud baan yeelanaynaa dad soomaaliyeed baa wada ahaanaynaa laakiin maamulka uu hogaaminayo muuse biixi uu hogaaminayo oo ah corneil kamuunyo oo la mid ah corneilkii baanama corneil joogi jiray oo nuuriyeega la odhan jiray baanama ayuu joogay ayuu madaxweyne ka ahaa maalintii dambe maraykanka ayuu joseph buu soo qaatay wuxuu yidhi maraykanka ayaan waaban inqilaabaya oo madaxweynaha maraykankana waan dilaya oo la odhan jiray roland reagan waa la soo qabtay ciidan baa loo diray madaxweynihii waa la qabtay hawaii baa lagu xidhay gasiirad la yidhaahdo musqul baa lagu xidhay halkiibuuna ku tawafaan malaynaya yacni waa halaagmay marka inaad ku biirtaan maahayd muuse biixi inaad u timaadaan waa meelka dhac reerkii aad ka dhalateen baad usoo jiideen sharaf dhac inaan qayb ka noqonnima doonayn dadka dhintay ee nool haddana ee gacan yaraha oo muuse biixi hoos socda ee kabaqaadka inaad qayb ka noqotaan ma anaan jeclin laakiin waad nagu darteeno maanta qayb baan ka noqonnay islaam baaban arkaa iyaduna leh laygu yidhi waa dhulbaantoon la yaabay oo lahayd aaba muuse hadduu soo noqon umaxay dabayshii cabaysaa markaad dadka weydiiyeena waxay ugu yidhaahdeen waaba dhulbahanta nuucaasoo kale inaad noqotaan baan diidaayay laakiin nasiib darro idinka qaar ka mid ah ayaa la noqday reerkaas dadkaa dhintay haddaad ku biirtaan ood wadani ku biirtaan xisbiga la yidhaaho ma yidhaahdeen waayo anuu isaaqa ma necmi dadka waxaan jecelahay inay dowlad noqdaan oo iskood dowladu noqdaan waayo waxba laguma darsan karo waxaana wax loogu darsan kareen waxba lagama helaayo wuxoo dhan iyagaa qaadan waxaa taa ka daran afxumo iyo cay iyo aflagaado joogta ah ayaana waxba loola qaybsan karin haba yaraatee lalama noolaan karo wax dhici kara maaha inaa lala noolaado wax lagu darsado wax lala qaybsado ma dhici karto waxay kuleeyihin weliba soomaali waan ka baxnay oo soomaali ma nihin de inagu soomaali baa nahay ma nin soomaali ba diidan ba wax ku darsan karaynaa iyagu halkooda ha joogaan waa qabiil soomaali hadday doonaya ka baxaan soomaalidu waxay tidhaahaan garaarac laguma dhutiyo wax alla wax soomaali u noqonayso ma jirta iyaga ayaa u baahan soomaalinimada iyo magacaba oo haddii ay soomaali ka baxaan reer ay noqonayaan ma jirto meel ay istaagayaan cida ku biirayaan tuux ma jirto adhadhanti ma leh adhadhanti crisis baa ku dhacaya taa warkama hayaan waalida u geynaysa inay dhahdaan waan ka baxnay laakiin waan jecel lahaa inay dowlad noqdaan maamul isaaqu noqdaan iyaga keligood noqdaan laakiin dadka kale waxba ku darsan karin waayo dee waxba uma ogolaba iminka kuwa u tagay ciise waad ceebowdeen ma waxbaad ku leedihiin maamulkan muuse biixi soo maamulka ugu xun maaha cuqdada dadkan idiin qaba waa faamilkiisa waa reerka uu ka soo jeedo waxaa jabuuti jooga dhammaantood way noo cadhoonayaan waxay noogu cadhoonayaan dowladnimada waxay noogu cadhoonayaan qarannimadaanna waxay noogu cadhoonayaan calankaan haysanno
waxay noogu xaroonayaan awoodan aan cirka qabannay intay xaqameed ka darannay waxay noogu xaroonayaan dhukeyga saan u dhisanay iyo magacayga iyo sharafteeda iyo karaamadeeda intaas noogu xanaaqsiin wax kale noogu xanaaqsiin ma jirto xolba waa siinay wax kastood siiso qofku hadduu hinaaso waxba ma deeqaan reerkana wax walba waanu ogolaanoo siinay offer laakiin haddana qofku hadduu hinaaso wax u dhadhamaya ma jirto wax u dhadhamaysa inagoo dowladnimadeennu ay burburtoona dowlad noqon oo ciise meelid soo taago ayaa u dhadhamaysa marka reerkaasaad hoos gasheena waa naceebaysan ilaahay naceebayo kuwii u tagay muusabiix waxaan kaloo kelmad odhan lahaa gabadh la yidhaah tusmo oo ka oyday meesha la yidhaahdo boorama oo aqalkeeda lagu gubay oo snm gubtay amba iyagu dabka ha qaba siiyaan amba dad samaroona ha u isticmaalaan iyaga ayaa gubay laakiin dadka bili aadanku kala nasiib badan mid waa taajir mid waa faqiir mid ululaaya midna wilaaya marka tusmo safiya tusmo waa nasiib xun tahay lamid maaha gabadhii xiblaayo ina quuje lamid maaha ina quuje maalintay owday maalintii ku xigtay reerkii ay ka oyday dhisaami baa lagu sameeyey oo kadhigis ayaa lagu sameeyey oo dadkeedii baa kacay oo hubkadhigis ku sameeyey safiyana way ka qaxday dalkeedii way ka qaxday oo weliba la gubay waxaana loo gubayaa gabadhaasi waa samaroon waa qabiil baa loo gubayaa marka dowladda soomaaliya iyo dowladda jabuuti iyo kilalka soomaalidaba waxaan ka codsanayaa in gabadha cadhada ka dhacday meesha waa yowmal qiyaamo gunnima ka dhacday waa gabadh waxaan gurigeedii la gubay inaad u gargaartaan waxuu qabataan safiya tusmana waxaan oran lahaa meel soomaaliyeed haddaad doonayso jabuuti tag kilalka soomaalida oo soomaali oo dhani ku degan tahay halkaa tag inta laga xoroobayo ee audal state dowla noqonayso ee maamulkan hargeysa isa gooni layskaga qabanayo ee gooni layskaga xidhaayo ee maamul ciisiya sabarhuule ee la dhisaayo kilalka soomaalida tag soomaaliyana mid baan faraya haddaan dhinto iyo haddaan noolahayba fariintan soomaali u diraya madaxweyneheeda marka laga bilaabo soomaalinimo qarannimo dowladnimo meesha ay taallo iyo cidda aabaha u ah waa khaatumo state khaatumo state weeyaan qarannimada soomaaliyeed midnimada soomaaliyeed dowladda soomaaliyeed wax walba waa khaatumo taa waa inaad ogaataa nin walba taa waa inuu buu ku qortaa inay khaatumo tahay dowladnimada soomaaliyeed iyo qarannimada soomaaliyeed iyo soomaalinimadaba iyada ayaa ka mas-uula halkaa haddii la quweeyo oo la kiciyo oo kor loo qaado soomaali halkeedii bay kusoo noqonaysaa oo way israacaysaa waa awooddeedi baa soo noqonaysa khaatumo halaga bilaabo soo celinta soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa soomaaliya meel kasta oo dunida joogta